gudoomiyaha gobolka saaxil fahmi cabdi bidaar ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta kaydka hamaha shidaalka ee magaalada berbera halkaasi oo uu booqday goobta laga hirgeliyey laabka lagu baari doono tayada shidaalka ee somaliland yimaada halkaasi oo isla maanta soo gaaray laabkaasi lagu baari doono tayada shidaalka ee somaliland islamarkaana ay ku howlanaayeen farsamayaqaanadii rakibi lahaa laabkaasi waxaana ugu horreyntii halkaasi gudoomiyaha warbixin ka siiyey maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera sheekh salamaan saciid cali qaranka mid ka mid ah inaan laab standardkiisu sarreeyo oo caalami ah oo ku guulaysato jamhuuriyadda somaliland oo aa arkaysaan badnaanta qalabkiisa iyo agabka xafiiskiisuba sida uu degaayo ninka waxaynu taagannahay 9 container oo ku jira qalabkii laabkaasi maanta laga bilaabo waxa guul noo ah inaan qofkii gaadhi qaaliya soo iibsaday iyo kii gaadhi xunba soo iibsaday aanu ka warwari doono shidaalka uu isticmaalayo waxaa guul labaad oo ah ganacsatada shanta ah ee shirkadaha ah ee waaweyn ee aanu hayno markaa maalkooda aanu hayno ee qaranka ka kafeeya baahida ee xaaji cali ka kow yahay oo inala jooga inaan iyagana lagu tuhmi doonin inta shidaalo dustus loo xumi intay qaranka soo galaan inay shidaal xun iyagu keeneen taana aan lagu tuhmi doonin waxaan jawaab yaroo kooban siinayaa nin xildhibaana oo xalay toola hadlay ninkaana waxaan leeyahay isagana runtii in la mucaaradaa oo dowladda la mucaaradaa waa system sharciya in mucaaradadu ay run ku dhisnaataana waa wax wanaagsan waxyaabaadkii uu dhaliilihii uu jeedinayay waxaa ka mid ahaa xagga sicirka runtii xaaji cali baa inala jooga iyo ganacsatada shirkadaha iyo kaalmalaydiba waa joogan qaranka shidaalku markuu jabay waa la jabiyey haddaanu xildhibaanku meelo kale wax ka iibsanin oo kaalmo kale aanu ku xidhin ama isagu aanu qaar lahayn de uu isagu isku qaaliyeeyey shidaalku waa jabay sidaa caalamka uga jabay baanu uga jabay shirkadahana way jabiyeen gudoomiyaha gobolka saaxil fahmi cabdi bidaar ayaa isagu tilmaamay in lagu guulaystay mashruucan oo ahaa mid ahmiyad weyn qaranka somaliland ugu fadhiya shalay bahayd waxaan dhagax dhigayna waxaan sheegaynana maandhowey tahayd bilowgii guryaha imi kala dhammaystiray ahaa waxa farxad weyn markaa ayaa maantana in qalabkii la sheegay ee maariyuhu uu sheegay in la keenayo inay maanta horteenna yaallaan oo arkayno konteynareed waa 9 konteynar runtii oo qalab casriya ah aan de qalab caadiya ahayna qalab casriya kii deletest ahaa taas waxay keenaysaa in waxyaalo badan laga bogsado haddii lahayn halkan maanta aan goobjoog ka nahay laabkii dalka u shaqayn lahaa ee u baadhi lahaa shidaalada khaalid maxamuud sheekh oo isaguna ku hadlayay magaca shirkadda KFG logistic oo ah shirkadda ku guulaysatay xirxiridda laabkani iyo injineer naasir maxamuud cawil ku hadlayay magaca shirkadda hirgelisay ayagu dhismaha laabkani la dhigi doono ayay iyaguna tilmaamay in alaabtii aanu dubay ka soo qaadnay oo runtii dee mashruuc waddanka u muhiima shidaalka baaridiisa iyo tayadiisa lagu ogaanayo inaanu qayb ka nahay inuu alaabtii ilaa berbera aanu u keenno aad bay farxad noogu tahay waxaan ku faraxsannahay in hooshii berbera oil terminal testing laboratory-ga si fiican inay noogu socoto waxaanu mahad celinaynaa cidiga soo qayb qaatay dhismahan Mubarak Nerik, Star TV, Berbera.